بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلان توا عنو وناكسان دا ودالي دلكين بميلك استو جوكتان هالكاني ومرقاتي تيفي كسو دوادة برامشك فلانقين تا حوك تا عالمك دا ودال برامشك انو وحينو كو ايجي دونا هديا لها اوود لأوراليك نقضو أسكرتي لغا قبتاي عيدن كدولة فدرالك إثوبية اي قعان تا كو ديجين تي بيلف او حوق مهيم بحيي يو موقال لصوبان ديجي او موچنا يا ان بقلال أسكري قعان تا لغا ديجي عيدن كفدرالك إثوبية برامش كينا يينو ديرادة كساري دونا قيبه دن ببرامش كينا دا وديال وحينو كو ايجي دونا مدحويني محمد عبدالله فرماچو ومدحوينها الصومالية او ماموسا يا هالقمياشي صوماليات اي نفتو دا ايو دي قودة او هوري حريات دا قبالة دا وقوي ايو قودة هان هالقن كي قباني مدونك اي دالك ماركا ليسو دا وادا اي نكو بلاونا تي بيالف ايا سو بندكتي موقال موچين ايا اسكر كبادان كون اسكري او لاغو قبتي دا قالا دي دوان اي لقالين عيدن كدولة دا فدرالك إثوبيا كواس او لابي اتضباطن كي ساعي لصور دا فاي كدعي دي ديغان نو كاترسان قبل كاتيك ريغا موقالا دا وحا اي موچين ايان اي اسكرتا او ميل اسوغو كياني اسلامار كانا ميد ميد وحلوغا ويدين ايو سببها اي كلفتين عيدما دا كوبيران هادبا اسكرتان ايا وحا اي بحيين حق عجيبا كدب قاركود وحا اي شيغين ان اسكرن نمدو اي كجرين مدلح بلودا او دوان لسو قري وحا اي تلمامين داقالة داسي ان لغو سوصيري او ايهو اي سان كورهين هالك اللو سعودي لكن سي لغادول كياني عيدما دا تي بي الاف ايه بورهي اي كو جنبانيين اي قار كاميدا وحيابا اي شيغان وحا كاميدا هيد ان ايهو اي ديار وحايين ان اسليبان او اي سان ديار وحايين ان اي داقالة داسي كاقب غلان askarta waxa ay sheegeen ee qarkood xog in lagu soo qasbay oo dagaalada furunta hore la keenay sida xogta ay sheegayso ciidamada tirada badan ee la qabtay ayaan dhig ku daadan markii la qabanayay waxaana la dul tagay goobtii ay ku sugnayeen oo xir ahaan u diyaarsaneed isla markaana ciidamada TPLF ama TDF ayaa waxa ay ka qabteen isku weer waxaana la faray hubka inay digaan sidoo kalena ay si nabad ah isku dhiibaan taas ayaa keentay inay isu soo dhiibaan ciidamada dawladda federaalka Ethiopia tani waxa ay jab weyn ku tahay maamulka Abiy Ahmed sababtuna waxa ay tahay ciidamada intan la eeg in gacanta lagu dhigo ma aha wax sahlan marka loo eego tirada ciidanka kale ee gacanta ku dhigay sidoo kale waxa intaas dheer in la qabtay saanadihi ay wateen oo idil hadii ahaan lahaayeen gaadiidkii markii horeba lagu keenay halkaasii oo uuraalada u badan iyo sidoo kale in boob lagu la dhaqaaqay hantidi kale ee ay haysteen ciidamada sida raashinkii hubkii rasaastii iyo wax walba oo gacantooda ku jiray kaliya naftooda ayaa loo badbaadiyay saraakiisha TPLF u hadashay waxa ay sheegayaan in ciidanku ay yihiin ciidan Ethiopiana isla markaana aysan iyagu dili doonin ama dhibaato u geysan doonin laakiin caalamka ay tusayaan in duulan lagu yahay dadka tigreega waa sida ay hadalka u dhigeen dawladda Abiy Ahmed wali kama aanay hadlin ciidamadan gacanta looga dhigay faahfaahinna kama aanay bixin hase ahaatee waxa lagu wadaa saacadaha soo aadan in arintaasi si toos ah uga hadasho xukuumadda Abiy Ahmed dhanka kale hadii aynu eegnana wali waxa jira dagaal culus oo ka soconaya gobolka tigreega oo u dhaxeeya ciidamada TDF iyo kuwa dawladda federaalka Ethiopia dagaalka ayaa ka sii socda safafkii hore oo ilaa shalay iyo xalay lagu dagaalamayay magaalada maqale waaxigada dagaalka ayaa ku soo dhawaaday TDF ayaa ku soo siqaysa magaalada maqale oo doonaysa inay gacanta ku dhigto sida ay ugu qabsadeen magaalooyin kale oo horay ay u maamulayeen ciidanka dawladda federaalka Ethiopia xaaladda guud ee gobolka Tigreega ayaa mid aad u kacsan xil walbana waxa la filan karaa dagaalada inay intan ka sii cuslaadaan hadaba daawadeel wixii ku soo kordhay wararkii barnaamijyada dambe marqaati TV ayaan idinku ku soo gudbin doonaa hadii Allah awood leh oo raali ka noqdo weli barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaa la socotaa marqaati TV ayuu idinkaga imaanaya dawadashina Soomaaliyeed waxaan idin leenahay hambalyo waxaan idinku hambalyeynaynaa munaasabada 26 Juun oo ku beegan markii gobolada waqooyi ee dalka ay ka xoroobeen gumeystii Ingiriiska iyadoo munaasabada kala duwan dalka ay ka dhacayaan maanta ayaa hadana dhanka kale madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maamusay hoggaamiyashii Soomaaliyeed ee naftoodii iyo dhiigoodiiba u horay xorriyadda gobolada waqooyi iyo guud ahaan halgankii gobonimadoonka dalka waxa uu maanta u bax dhigay taalada dhagax tuur ee magaalada Muqdisho bal aynu wada daawano sida ay wax u dhaceen
gudahan daawadaal inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanaya markhaati TV intaynu barnaamijka mid lamid ku kulmi doonana nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.